دادك بربوغان دادا إيا بيناها الرغيس كا أنا إيه الشخصي دي واحا قارع عن ربيبا دالك قدومينا يا دادكو كفكرة هايو ووحا ومدقو الشيغة هايو ولا ليال واقل دينيهين اغادا إن ما أنت إليس بربوغامو بين إسك الشيغو يعني دادك دولما ديكت اللوغي الشيغو أما ببناناها الإستاغو واحا لغو قارع هاي مالها ومدى صوماليا دوحان لين هاي دول نمديني ما أنت ميلي هور ميشي هورتي ميشوكتو رونتي تلابوين وحتر اه دول النماء اي هري لو قادي وحدوكتي هير مانتا يعني دالكين انو مرا هيو ان ديمي هي دولدي هور غالين ان العفيي مركا ان شروطها بوحيني وهي عالم كن وي دي سي او دي ايدين امنو شروطها سلا نو خري مركا ان كو غوليسني ديمي لي نغ عفيي وانا قبتايت لنا قادي مانتا وحلال وهي دولد بحق ليداي ان حق لينهي او ان هلي كرنو وا غول لغاري aan ka madnoqonay ururada caalamiga ah ee East Africa aan ku beernay United Nations ka maanta maartay yaani Afrika dhan intay noota la suusay loo nagu sharfay maanta ee uban Soomaaliyeed ay fadhiisaneyso anaga oo mathalayno caalamka oo dhan gaar ahaan Afrika mathalayno walaaliyaal waa guulo la gaaray dadka barbuqaandada iyo beenaha raqiiska ah aniga shakhsiyadey wax gaar ah aan rabay baan dalku u duminaya dadku ku fikirayo oo waxaas umad u sheegahayo walaaliyaal waa qaldinyihiin ogaada waxa liidan kaga baahan yahay wax garadka culimaa u diinka dhamaan bulshada Soomaaliyeed dawladda iyo madaxdeed inay u nasteeyaan inay garab istaagaan dawladnimadooda inay xafadadaan saasay lagu wada guuleysanaya mas'uuliyadda marba qof ba haynaya dadka dhamaantood mas'uul mu wada noqonayaan waxa liiq waxa loo baahan yahay ummada Soomaaliyeed kaliya maanta waxa ka maqan in maaragtay wax allaal wixii khilaafaad ameel iska dhigto dowladnimadaan maanta mad iftiinkeeda baxayo in maartay gacanta lagu wada qabto ilaahay waxaan ka baraynaynaa in qalbigan ilaahay isku soo dumo yaani aan noqono midnimo ayaa lagu gaari karaa dhammaystirka dowladnimadeena iyo shacabkeen Soomaaliyeed oo dhibaato badan soo martay oo dalkan barwaaqad ah ku dul nool ku gaajaysan oo u baahan dowlad u adeegto iyo ayo ammaan ay ku shaqeystaan u baahan in isgarabistaaga loo baahan yahay in maanta isbarbuqaamo been la iska sheego yacni dadka dulma dhigta looga sheego amba banaanaha la istaago wax lagu gaarahay malaha walaaliyaal waxaan leenahay maanta waa maalin barakaysan waa maalintii tobanaad oo ma aragtay ciidul adha tobankii maalmood ilaahay ammaanay maalinta ugu dambeysay aan ku jirnaa ilaahay waxaan ka barinaynaa in ilaahay tawfiiqdana waafijiyo cibaadada naga aqbalo qalbigeen isku soo dumo ilaahay aan weydiisanaynaa allahumma alif بين عبادك بين اللهم الف قلوب بين عبادك المؤمنين يلا ان الهي ان بارينا دمان اسلام كدن ان الهي قلبك اسكو سو دمو امه الصوماليه غار اهان ان الهي قلبك اسكو سو دمو سي معرفه اي غول او غاران مل ادنيو مل اخره تاس الهي او بارينا ادي هذا ما سنتين الهي وحن لو شكرينا ما انت يعني سيده مساجد ان اي عمرين امه الصوماليه فرحا غو ايديسو ميلها ويلي دباتد كو جيرتنا الهي وحن كبارينا الهي نو فوددهيو waana lagu dadaali doonaa 2024 gudaheedii in Soomaaliya tuulo kasta dadkeedii xurriyad iyo ku noolaadaan yaani absadi argagax ka baxaan ilaahay ka bareen in dadaalkeedana waa la wadaa dawladdana waa wataa shacabka Soomaaliyeed waa wadaan dhalinyaradeena waa ogtihiin ciidan iyo dhalinyarada salqaatay shacabka maanta waxay habeen imaan u taagan yihiin shacabkood inay naftooda badbaadiyaan xurriyad bay u taagan yihiin dhamaan shacabka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in aan arintaas ku kaashano wanaag aan ku wada shaqeyno midnimadeena iyo dadnimadeena adduunyadeena aakhiradeena ilaahay ha noo suubiyo inay suubato inaan ku dadaalo. Abka Dahab Balas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.